hogaamiyaasha gobolka oo ay hogaaminayso habeenayda ugu matasha dumarkaas maamulka Garissa baarlamaanka dhexe Canab Maxamed Guure ayaa maanta gaaray iskoolka Ngara Girls iyagoo dalbaday in loo ogolaado inay gudaha u galaan iskoolka. Ciidamada booliiska oo ku sugnaa halkaas ayaa u diiday xilibanadan inay gudaha u galaan iskoolka Ngara Girls oo ay dhiganaysay gabar lagu magacaabo Sacadiya Aadan oo la la'yahay muddo hal isbuuca markii ugu dambeysana ay ku sugnayd iskuulkaasi. Habeenayda ugu matasha dumarkaas maamulka Garissa baarlamaanka dhexe Canab Maxamed Guure ayaa dalbatay in baaritaanada arintan ku aadan in la soo gabagabeeyo. Iskoolka maanta imaane gudaha xataa iskoolka inaan galno waa noola diiday. Mistress-ta gudaha ay ku jirtaa, laakiin waxaan la leeyahay waxay jirtaa mar booliis ay jirtaa, mar waxay jirtaa DCIO xafiiskiisa ay jirtaa. Nin noo soo baxay oo jeega ahaa boodka ku jira inuu nala hadlo isaga nafti uu diiday, hadalkiisana waan fahmi waynabo. Marka iskoolka waxaad u malaysaa wax ay ogyihiin oo ayaga u qarsoon inay jirto. Gabadha way ogyihiin, meeshay ku maqan way garanayaan, laakiin anaga inay noo sheegaan leaderska ka imaanay North Eastern inay noo sheegaan ayna arkaan ma rabaan. Marka waxaan leeyahay mistress, waxaan leeyahay tan tuliskaaga daba hari ma ahan, seentaan haysanaa. Waxaan leeyahay ha soo caddayso gabadheena meeshay jirto, inay soo caddayso waay oo jawaab degdeg ayna soo siiso. Hogaamiyaasha gobolka ee wehelinaya Canab ayaa waxay kala ahaayeen Fatuma Ibrahim oo ka tirsan baarlamaanka Bariga Afrika ee Yala, Senator Farxiya Xaaji Cali, Nasri Sahal oo si magacaabisa ku soo gashay baarlamaanka dhexe, iyo Xaliima Cali oo horaan ugu tirsanayd aqalka senadka. Xildhibaan Fatuma Ibrahim oo ka tirsan baarlamaanka Bariga Afrika ee Yala ayaa muddo saacado u qabatay wasaaradda waxbarashada iyo iskoolka inay sheegaan halka ay ku sugan tahay gabadha, maadaama aysan gabar 16 sano jir ah aysan ka boodi karin derbiga ku wareegsan iskoolka. fans ay gabarka dooli karta iska dhaafi, hataa raka ma dooli kara. Waxaa jubbadaaba ka wada buuco inta soo fuudna waaba dheeri. Markaan waxaan iskuulka ayaa dhimistareyska horta waa qayr mas-uul in la xiro oo iskuulka mas-uulkiisa laga qaada, iskuulka dhammaalan oo la xiro. Maxaa dhe waalid badanaan ugu imaanay oo ilbaabka taagan, hataa gabaraha hadda taagan oo gabadheeda ay form 2 tahay, saddexna waa ku marnay meesha. Markaan imaadayn oo walwarsan oo ka baqay gabdhoodii siday, waa loo diiday inay galaan. Ilmihii hadday geli waalidka geli waayeen, xildhibaanyaashii oo dumarkaay oo imaada ogaan ray wixii dhacay oo loo diiday iskuulka, waxaan u aragnaa iskuul oo qayr mas-uul. Senator Farxiya Xaaji Cali ayaa sheegtay inay tahay arrin lagu xumaado in iskoolada gabdhaha mar waliba ay ka dhacaan dhacdooyin noocan oo kale. Horta runtii haddii aad haynin maaragtay qabar ood ogeen wixii dhicihay, maskaxdaada wax badan ayaa isku qufula. Waxaa ka mid ah tolow gabadha meesha maa lagu xoogin, ma gabadha ma iskuulkaa la dilay, ciyaal kalaa dilay, maxay qarinayaan iskuulka? Cayl haddaa wax sheegi rabin wax unbaad qarinaysa ma? Markaan annaga aadaan ugu xunnahay gabdhihii marka loo soo dhigtay oo waxay buu eg tahayba yacni wax gabdhaha loola dan leeyahay dhibaato inay tahay. Ilaa markastaba gabar iskuul saan dhacaysaan wiilasha waxba kama dhacaan, maxay gabdhaha maaragtay markasta arrintan ugu dhacda. Xiliba Nasri Sahal Ibraahim ayaa ina dowladda gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ugu baaqday inay baaritaano degdega samayso. Marka waxaan leenahay dowladda nafteeda inay tilaabo ka qaada headmistress-tan, maxaa waxay mas-uul haday qaadi karin ay gabdhihii lagu aamaneystay ay ilaalini karin. Marka iyada waa qayril mas-uul, waa naagan gabdho ilaalin karin. Marka waxaan leenahay Ministry of Education Aamina Maxamed oo wasiiradii education ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo ma gabar muslimad ah, tafadal inay na saacideyso oo gabadhii meel alaal meel ay ku sugan tahay ay ogaata ay weydiiso headmistress-ti oo ay noo sheegta aan rabna.